war waadigan kashkashdayne kelmadaad martiraahdo midii kaabil ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii Kalamaan kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabiix aga eegmanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha joogaa dareen isku keenay korodaanan kolkooda hooy kurbadi ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxeyn haddii kaagu shaariya ma kayga niqtala dadku waa Kalamaan kulmiyana midaysay hoow maxaad tiriya may erti midii midaysay maahino war Kalamaan waxa la yiri dadka iyo danaha gaara iyo duminta mooyaane degdeg maahan Soomaalidu inay dawlad noqoto waa su'aal daweyne dalka ya iskale aryaana absir baad la allah naxariista hadan ka hor wakiilahay dalkaanu dawlad waa raba waxa sadiidan duul qarso nugama ma u sheegayay nala maraysa war waxa la yiri qofkan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waayo dambi duul kala geysta dusha looga raraa misna loo daldalaa araniga waxaan maqli jiray dadka daa'in abuuray damcigooda halmaahine damcigooda halmaahine ki daraje sidaba ku darane dabin ku dhigaaye warshirkii mustaqbalka Soomaaliya looga hadlay oo madaxweynayaashu ka qayb galayeen oo madaxweynuhu shir gudoominay oo madaxtooyada qaranka ka socday waa lagu kala fiigaa la yiri arinta maxaad ka ogtiin warshirkii magaal duud ayaa galay ma yaa canshuurta iyo dalalka lagu heshiin waayay arriyadaha waxaan maqli jiray tiyo la kala tagayaan u taagnay war Soomaaliyo kala tagi mayse haddii madaxda shiraysa ay garan waayeen ummadda inay u turaan ayagay taariikh madow u tahay ummaduna waa tashan doontaa taladuna waa toosi doontaa ee maanta waxaa la gudboon mas-uuliyiinta haday wax gartaan inay taariikhda dib u fiiriyaan oo ay isweydiiyaan meeshay ku dambeeyeen raggii gawi gashmala dhihi jiray war waxaa la yiri muran iyo khilaaf iyo ana qowlka xaajada qaybta adiga kaaliyo haday qeyla iyo buuq qolka wada hareeyaan qalaasada ayo gacan qaad dagaaliyo qasin wiifa badana qafiif waa taasiye bilaa waa qarsoono sheekada qubi iyo qanax qulub kama ag dheere hadii dhig la kala qabo ama qorta lees jaro qasaaraha rabtaas yeel dabeeluhu ay qaadaan qaaradaha ku baahshaan kuma loo qabsanaya aryaadha haad soo wareeri haysin ma waan hore loo dhihin anaa mudan anaa iri anaa maagaye fuli anaa ka masuulaha maqal amarka oo raac markaan yeeli mayno murun waa ku daalnay idinka mas'uulaha maxaa maanta noodana wareedha adinka waxba daalin waxa kale la yiri iska mala awaal iyo waray maqasho mooyaane waxaan loo macneyn oo bulshadu moogtaha jiree yaa mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay aro adiga ma taqaanad miya ninkii suud saxurto inuu mas'uul yahay moogisma u qabtaa sumadii miiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiye jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan waa lagu murmaya kaamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay arriyadaha nin madana wata waaba geel jire maxaa mas'uuliyadna ugu jira maadiyan midkan maamulka iyo baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabana u hayso ontiisa mooye wax kale cidi marsiinaynin waa lagu murmaya kaamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay warkaa tilmaantay macluul muuse waa ima marantahay mufti been yaqaan iyo wadaadtiisa meel mariya muhdi sheekh muslim lagu matalay dhar iyo muuqaalka oo inuu maroorsada ka jecel xaq iyo miisaanka waa lagu murmaya kaamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay iyo aroo shabaab waa midkad sheegaysa waa falan tahay mas'uuliyadna kaama raban aryaa midkaagan mas'uuliyadda iyo miidiyaha ku waasho mawaadan horu maqal hoow maroodigii mirta baadshaa marka daambow ku mergada maroodigii mirta baadshaa marka daambow ku mergada hadal muunadeeyaha mirtiya leylka mulciyeeya umar sadahadba waxaa ka maqan oo ku siimihiya afmishaarka maanka iyo qalbiga beenta ugu miisa waa lagu murmaya kaamiya yaa imala dhaama oo mas'uul yaqaan media waa ka maqalnaay warheedha ma qadaraasa ku soo qaaday mas'uul raadinta maanta
walaalow adigoon iswareerin ma waan hore loo dhihin masruufkay ka doodaa hadduu gala maseernaag marashana ma haystay tiraa maalma dabadoode maxkamada markaad geysidee siisa meherkeeda ayay miirsatayoy tiraa minaankii ay geeye afku malable been wada intii loo mashxaradaayo musuq iyo intii magac qabiil meherad loo haysto gobonimadii waa maqantahay geliya mankiinna aroodaani waxaan maqli jiray minyara maseertay midii weynad maslixi mas'ala weey aanan maqal warwar ma haysiin arintu waxay maraysaa shir baa loo fariistaa feermadii iyo go'aankiyo ahdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa war waxa kale la yiri soomaalida waxa kale furfuro faamilna u qaybsha fidno iyo dagaal iyo waxa fawda dhalsiya kooxdii fashilantaa shaqada kama fariistaan war shirkii maxaa ka soo baxay inta warka kale lagu kaalisiin war waa lagu kale roogsaday ma toosa loo kale tagmis waa la soo aroodaani waxaan idin leeyahay run ma leesu sheego roror marone xageed rabtiine war waxaa kaloo la yidhi inkastoo rasaas laysku rido oo rag lagu laayo kama raystaa aadmigu inay run isu sheegaan waxaa kaloo la yidhi hadday xaaja ragaado ribatoy kici weydo rugcadaa la tusaa arrinta suldaangeediga waa loo geeyay miyaad ka wadaa war waxaa kaloo la yidhi rafiiq iyo walaalnimadu waa lagama raystaan aroodo waxaa kaloo hori loo yidhi raalli yeelo soomaaliya raani aan degay waxaa kaloo la yidhi rugta maanka laga maamulaa kaaga rogan hoose anigoo yakii reebtay baad raani degataahe waxaa kaloo la yidhi raar jaban adoo saaran baad reema tumataahe warwar ma haysiini maanta ragga ka baxay shirka waxaa ka mid ah waare waana kii hadda ka hor hore u yidhi weel dabada ka dula lama buuxin karna ee naga daayay maanta dhan waxaan u soo celcelinsaan anugu waare weligayaan ogaa inuusan waare garan ahayne shirkiiyaa ku haray war la fiiq qoraa ku hiray war qoorta xataa waxaan maqlay inuu yidhi waxa meesha lagu haya ma qumana warnimayow hadda xeradii shirka madaxweyne farmaajo oo keliya ku soo haray war madaxweynuhu meesha hore u degnaaye dadkii imaaday dhibe war madaxweynuhu wuxuu taagan yahay la yidhi doorashaan xalimay iyo guddigeedu qaban igadaa degi mayso arooda axmed madoobe iyo dani waxay dhaheenaa la yidhi hadda ha la soo bilaaba iyo kow bugcaadaa dheer uma bisle alif baa uga soo bilaaw bugcaadaa dheer uma bisle alif baa uga soo bilaaw miyay mare warwarkuba si u dhammaado doorashada madaxweynuhu rabana loo qabto madaxweynuhu ma xalimiye ra-iisul wasaare u magacaabo war madaxweynuhu doorashada uu rabaa si u dhacdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana ma cabdishakuur mira ka dhigo war madaxweynuhu doorashadu rabo si ay u dhacdo cali jika ku jira muu ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka haryaanaha idinkoon isbaalin waxaa hore loo yidhi hoow hadda waxaan lagu heshiin hadhow laagugu hilima hadda waxaan lagu heshiin hadhow laagugu hilima aye war aniguna waxaan dhihi lahaa maxaa biista dunida jirtee soil mirigleyni ee maqalka soo taagaya sugaya maaraynta iyo kuwa qaxootiga mutan cidina maamuusin ee xadralmowd iyo maaltiyo griig meel walbaba daadsan balfan moosna dheefsaday ilyaqaaja waa malage ee qaar ku maydana xabsiga maaya lagu daadsay yaa u maqan masale kama rabiy maxay isweydiine madashii qiyaamaa jirtiy weliba miisaane xisaab lagu murugayaa jirtan cidi ka maadayne siraad baa la marayaa ku yaal moolal guradoode mukayf iyo kursina ma laha yasiid madow badane mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariya mawlahay ka yaabo shacbiga tiisa meel mariya nacam warwar ma haysiin madaxda soomaaliya tahriib oo soo mareen qof tahriibina danka ma laha aryaanaha madaxdu haddayba tahriib soo mareen ma waan hore loo dhihin masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadkaa soo marte masegaadaada meeluu yeel ma moogitaadkaa soo marte war ra-iisul wasaarihii hore khayre iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka brofesor jawaari waa kulmeenaa la yidhi aryaadhaha markaas khayre ma yidhi guddoomiyo raalli ahaw waxaan shalata yeelaan maantana la yaabaahe warnimayow aniga markaan arkay sawirka khayre iyo jawaari waxaa ii soo baxday khayre oo dhahaya anigoo og inaad tahay oday aan laga maarmin anigoo og wixii aan qaybta ka ahaa ee lagu geystay anigoo og in qaladaad badan dhacay anigoo og intaasoo dhan ayaan maanta kuleeyahay jawaariyow ma nabadba waan soo jirmaadaye ma nabadba gogoshiin mucaaradkan imaadaye ma nabadba halkii loo badnaayey ma nabadba jawaarina uu leeyahay nidaam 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 khayre soo dhowow aryaadhaha markaan sawirka arkay aniga waxaa ii soo baxday jawaariyo ku heesaaya
raad dhiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaku run sheegte war shalay madashii mucaaradku shir jaraa'id ay qabteen waxaasay ugu dareen hadalladooda madaxweynaha hore xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri anoon madaxweynaha u gafayn xukuumaddii dhacday inay sharciyo soo saarto shaqeyso waxay la mid tahay nin naagu furay guriga u joogto ilmo u dhalayso war shariif xasan wuxuu yiri madaxweynuhu muddadu xilkahay maalin dastuurka dib uma fiirin war xildhibaan cusubna wuxuu yiri 8 Febraayo wali maalintii la gaaro dowladaan dhisaynaa war war ma haysiine booliiska galmudug waxa la ogaaday booliiska soomaaliya inuu ka tagay fiican yahay war booliiska galmudug ajaanib miya soomaali maahan miya war waa soomaali waa saka inaka ka yihiin inaan dhagayso booliiska caadada waxay soo qabteen la yiri taagan nin la yiraahdo oo lagu eedeeyay inuu ka mid ahay ragii gabadha ku xad gudbay war taaganuhu kii xirti macal maxamuud ka haray ee afarta sifo sheegi jiray miya war warka iga dhexgeline booliiska gaalka ayaan hadda ka hor waxay soo qabteen nin la yiri garas baalay oo dadku laayay marka booliiska galmudug bannaanka yaalino bac kasi maaha war runada sheegays xardheer iyo halbuur waa galmudug oo waxa ka soo qabtaan war booliska weerar qaaday ku yiraadiga yaa hadda booliska do sheegaysa budadmi ay wateen arooda booliska galmudug markay wax qaba waayaan waxa kaalmeeya la yiri booliska budlan war boolis oo dhan iskaalmeeya ya militariga naftirkiisa waa iskaalmeysta war booliska soomaaliya hal meel laga xukuma meel kasoo joogan waa isku mid war aad dhahay inta waalida ka baxdan iyo waxaan loo joogin shirki xaa ka soo baxay ugu dambeys shirki xaa ka soo baxayad natiriye shirki xaa ka soo baxaya ka soo baxday ee wixii ka soo baxay maxay uga soo bixeen ee oo haday wax ka soo bixin maxay wax ugu soo bixi waayeen war hadaan rais wasaaraha soo bixin say wax soo baxayaan war qof walba wixii ka soo baxday say ka soo baxayeen say wax ugu soo baxayaan war doorashada madaxweynaha ka soo baxday say ka soo bixin say wax ugu soo baxayaan war siyaasadda hadaan heshiis ka soo baxayn say wax ugu soo baxayaan arooda maamul goboleedyada waxay rabaan haday san ka soo baxaynin say wax ugu soo baxayn aryaadaha shirka hadii wax ka soo bixi waayeen waxa ka soo bixi doona idinkay idinku soo baxayaan wariyada madaxda Soomaalida hadii wax ka soo bixi waayeen beesha caalamka u wada bixi doonaan wixii ka soo bixi doonaana ka soo baxaya aryaadaha madaxdeena wixii ka soo baxay hadii loo begi waayo beesha caalamka wixii ka soo bixi doona miyaa loo begi doona lin jacayl asiibo urkutaaladiisi la itaal dareeya andacooday oo yiri talabiya ugaas iyo u ahaa suldaanon uga eshtakooda mid kale ag joogo erayada maqlaaya u jawaabay oo yiri waa wixii habkaagiyo awowga ajalayo cilmi ilka geliye sida nacasa oo yiri adkaysan ku leeya wariyaashina laga hadlaya jacaylka adnoo kaad macata jinni ilmuhta ka dhabarta wariya maadinkaan arkin ninka jinniga taleefanka kula hadlaya waa waalintiini wariya ninka wadaadka iska dhigaya jinni afkooda joogo yiri taleefan baan kula hadlaya waaba la yaabsan habo aroo taleefanka jinniga lagula hadlay lambarkiisa maa taqaanaa laga dhabarta Naga tala jirteen xaraare.